inaan korba bixino niman xidhan dembigooda. Ciidanka booliisku waxay xidheen eedaysane maxamed baashe xaaji xasan oo ah agaasimaha Star TV, kaas oo lagu eedeynayo inuu ku kacay falal ah kicin dadweyne, khalkhalgelin nabadgelyo darro, isla markaasna ka baxay mihinadii saxaafadda Journalism Ethics kadib markii uu ka hor yimid mashruuca madaarka berbera oo ay labada gola qaran ee wakiilada iyo guurtiguba ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen. Eedaysanahaas oo qabanqaabinayay shir lagu qaybinayay waraaqo lagu kicinayay dadweynaha eglestigisoni ama provocation ayaa la qabtay. Waanu xorhiyahay, ma ahayn inuu galo ninkaasi waxaan shaqadiisa ahayn. Saxaafaddu sharci bay leedahay, sharciga ay leedahay inuu ka tallaabsado maaha, dembi ciqaabeed buu kala ninkaasi. Kiiskiisana waa la baarayaa, si deg degana waxaa lagu gudbin doonaa maxkamadda iyo xeelaninta awoodoole. Sidoo kale, ciidanka booliisku waxay 15 bishii labaad 2017 waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Cabdimaalik Muuse Oldon, kaasi oo lagu eedeynayay inuu ka hor yimid jiritaanka qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland, isla markaasna uu faafinayay warar been ah oo aan sari ahaan lahayn. Eedaysanahaasi wuxuu ku xadgudbay qodobka 2328 xeerka ciqaabta guud. Anagu ma odhan karo booliis ahaan ninkaasi wuxuu ahaa dhin saxiif. Ninkaasi waa nin qaradubis ah oo ka hor yimid jiritaankii Soomaaliland. Waxaana lagu arkay falalkaa uu sameeyey waxaa marag muujin cadow ah oo laga daawan karaa baraha bulshadu ay iska aragto telefishinada. Marka loo baahdana waxaan horkeeni doonaa maxkamadda awoodoole. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama nin kariyo wax sheegsheega wax aan jirin bay ka sheegaan. War labadaas nin waa laba loo dembiiliyaa. Ninka koowaad agaasimahay war ninku maaha inuu ka baxo xadka limitka uu leeyahay inuu ka baxo maaha. Saxaafaddu xeer bay leedahay, hadduu xagga ka xadgudbudaan waa dembi. Iminkana dembigan u galay waa dembi ciqaabeed. Isagoo dembigaa faraha kula jira ayay booliiska qabtay. Waxaana si degdeg loo horgeyn doonaa maxkamadda. Dekan Oldon layaana anagu saxaafi ku sheegi mayne, waxaanu ku sheegaynaa nin qaradubis ah markhaatiyaashiisii iyo warqa muujimihiisii wixii soo dhana waa lahayaa.